بوغو نور الدين محمد شابيل لو كم إذا مضح نقميد كقوبل كسناغو ما انتشري جرايد كو قبتي مقالة دا عير قابو ايا سي عدقو قهد لي قوان كاي حكومة دو دون اي سيني كو حد دو عدي قيدة ساد يي دهب اي بحيان شركة دا تيلا صومي الدهب شير وحناو الشيقي بوغور كوينان اي سورة قال هين ان لحد دو عدي قيدة سي ساقو كو سبب يي ان اي كاقايب قاتان فضو دا انت قرمت كاباره اللو قجرو وحاو بوغور نور الدين ساقو هاد الكيسة سي وتسيد ديرو قهد لي بوغولالك قوي سيكا سوچي دا قبلا دا باريغا سومالي لان ايو هايامي دين عبود لان كواسيو يولي وحنو لعقا ugu dirnaadi yada si ay xukuumadu doonayso inay xadido isagoo ka hadlaya arrimahaasina waxa uu yiri shirkan jaraa'id wuxuu daaran yahay oo aanu qabtay arrinkan saadka iyo idahab arrinka saadku waa arrin aan xasaasiya kuma habboona waqtigeedan in laga hadlo lana joojiyo taasoo ay horista ku imanayso gargaarkii loo fidinayay dad gobol sanag ahaan oo dhan dadkii kasoo jeeday waxay galeen Puntland ee sahalka iyo saadkuna way iskalaan oo halkana lacagta looga dira arrinta waxaan u aragnaa gumaad lagu iyo gobolka sanaa gaar ahaan maadaama dal ballaaran nahay xuduudnaan la leenahay Puntland madaxweynaha waxaan leeyahay in madaxweynihii Puntland Cabdi Wali shalay waa la daawanayo sahal buu dadkiisii ugu diray islaamiyihii iyo dadkii masaakiinta ah madaxweynaha halkaad ku dayan lahayd asaaga inaad maanta soo jeediso oo aad raahisaad baan xiraya waxaan u aragnaa arrin kicina waxaan u aragnaa arrin dhaqaale burbura waxaan u aragnaa arrin aan loo dul qaadan karin aayaheeda iyo waxay ku dambeynaysana kolayde masiirkeeda waa la ogaan doonaa waxay ku dambeyso laakiin arrintaasi arrin aan marnaba aqbalayno maaha arrin aad iyo aad u khaldan weeye arrin aan caqli fayow iyo maskax wanaagsan lagu eegin baan waar arrintan mudaharaadka ah ee Hargeysa ka socota maaha ee waliba xaafad gaar ah oo Galjoogna ka socota maaha in la soo abaabuliyo dadka maatada iyo ubarka iyo dadka wax magaratada ah haday mudaharaad noqoto mudaharaadku sal wuxuu ku dambeyn doonaa nabadgelyo darro haday xaafad xaafad noqotana arrintu waxay noqonaysaa dee waa la garan doonaa baaci mushtarku waa tartan ee raad iyo cid aad u soo adeegsato maaha haddii adiga la garab lagugu siinayo waxaan anoo akii dhaqanka gobolka sanaa ku hadlaya waxaan leeyahay arrintaasi arrin aan u dulqaadanayno maaha waa arrin aan jawaab degdegana ka bixin doono haddii aan faraha lagala bixin shirkadaha dadka abaaraha u adeega shalay ugu dambeysay 350 booyadood ayay shirkadda Talasoon ugu deeqday degmada Ceergaabo oo keliya gobolkana intay ugu deeqday tirkoobkeedii waa la hayaa war xayiraada abaaraha ka daaya dadkan caqli kale u keena laakiin wixii loogu adeegaya abaaraha baan joojinaya suuragalma ugu dambeyntiina waxa uu Boqor Nuruddin sheegay in aanay ka madax dhaqameed ahaan aqbalaynin una dulqaadanayn go'aanka ay xukuumadu ka soo saartay adeega saad iyo dahab arrinta waxaan ku soo gabagabeynayaa uma dulqaadanayno arrintan dadkiina soo doortay in abaar lagu dabar gooyo iyadoo si kalaba awalba dhaqaale fiican gobolka soo gaareen intii yarayna saadka ugu diraynay baan ka joojinaynaa aqbali mayno suuragalna maaha inta aanu qabri ka sarraynana arrinta ma aqbalayno Cabdiraxmaan Axmed Ilsar telefishinka caalamiga Star magaalada Ceergaabo.